عيد كبريان نما جرتو ويلا شريان وحانو قدقيا عيد كسو أرمها أسخال خلق لنيس أما سياسي هان نغطو أما ميت ميل دير كييم هان نغطو أما ميت كالوح كالهومن هان نغطو وهو قدقيا نبتقليو يكبر نبتقليا دا وفرقليو بقر محمد نوح آدن أو كمدة اسمه ده دقن كي جبر كسناج إسلام مركان مدوين كودن بيبه ولو شق وتشوج عاصمة ده سومالا نهر جيسة يا ما تسيب بلدن لو جسود وين مجال ده عرقابي حرم تو جبر كسناج وحنا سود وين تبقر كقريبة ها بديبه اسمه ده دقن كي جبر كسناج مدح دقن ما دي ولبا قيبا كلا دوان يبرشدن مجال ده عرقابو وحنا وقرنتي بهالكاسيكا اللي بقر محمد بقر أحمد علي الدعالي وكوها اللي يقف كبقر هذا قبل كسناج يوالي بقى اسمك الدول يقول بقر ككسر دوي المجال هذا عرقابي حرنته قبل كسناج تو قيب قلم ما تسر دوي تبقر محمد نوح وان كسر دوي إنه المجال هذا يصير عرقابي يقبل كسناج ومدة سنة كل دو دو وسفر دي بدها هي جودة هذا الكعبة كم غنا سقوا ما تكسر الله تي المجال هذا يصير يسر دوي لنا فرح بالله ربي نوت هاي dadka weynahan reer ergaabo ee aad ka maqnayd muddo badan way ku tabeen boqor soo dhaweeyay ku leeyihiin dhamaantay waa noo farxad waan ku soo dhaweeynaa boqorka boqor maxamed nuux oo muddo inaga maqnaa ee oo gobolka ka maqnaa ee runtii waxaan u leenahay boqor soo dhawow waa kaaga soo horreyn magaalada oo anaga laftay safar baan u ahay ku soo dhawow iminkana boqorku wuxuu ka mid yahay ergada elf weyn ee nabadaynta u jooga ayuu ka mid yahay ee habeenadan uu ku sugnaa waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii oo in badan aad ka maqnayd lagu soo dhawaynayo boqor maxamed boqolkii sanaag gobolka sanaag ee fara badan ka maqnaa gobolkiisa dadkuna u baahday oo aad ka aragtid dadka ummada halkan isugu timid soo dhaweynaysa waxaan ku leenahay soo dhawow waa lagu baahday gobolkaagii baad ka raagtay inaa boqorkii sanaag boqor maxamed nuux aadan ciyaal oo gobolkiisa ku soo laabtay oo muddo badan ka maqnaa gobolka dalka iyo dibaddaba soo maray wax badan buu ka maqnaa gobolka gobolkana baahi badan baa u yaala waa boqorkii sanaag waa boqorkii dahabka waa boqorkii waxaan ku yidhi xeeba oo dhan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa ummadoo dhan baa u taagnayd maanta boqor soo dhawow baanu leenahay hadal kale badan mayaal soo dhawow ku soo dhawow gobolkaagii sanaag iyo madax dhaqamaadkaagiiba soo dhaweynaa boqor maxamed nuux soo dhawow baan leenahay boqor gobolkaagii baa timi dadkaaga ku soo dhameynaya cuqaashii salaadiintii dhallinyaradii haweenkii dhammaan soo dhawow baan ku leenahay muduu maqnaa nabadaynta cilifeyn buu yimi halkana way waxbaag way howlo badan baa ka jira oo ku soo dhaweynaa mar dambaad iyo mar saddexaad soo dhawow baan ku leenahay gurigiisii baa lagu soo dhaweynayaa degmadiisii baa lagu soo dhaweynayaa gobolkiisii baa lagu soo dhaweynayaa maanta waxaa farxadii ah in badan baan ceeldhadhaabli ku soo dhaweeyey dad badan oo somalilan ah maanta waxaa farxadii ah boqorkii ceergaabo gaar ahaan kii aniga gaari khuseeyey mar haddaan maanta ku soo dhaweeyey soo dhaweyntii horena waa aqbalan tahay boqor soo dhawow dadkaagii baa kuu taagan shacabkaagii baa kuu taagan madax dhaqameed hadday tahay hablihii waad aragtaa sanaag cidi kama maqna aynu kusoo dhaweyno boqorka oo aynu kusoo dhaweynayno madantii uu dhashay gobolkii uu dhashay dadkiisii oo soo dhaweynaya waxaa oo dhan ilaahay baa mahadleh waxa weeye boqor aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa kusoo dhawow gobolkaagii degmadaadii gurigaagii gacmo furanna waa kugu soo dhaweynaynaa waxaana ilaahay inagu siiyey nabadgelyada inaynu kusoo dhaweyno iyo barwaaqada iyo roobka gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa boqor soo dhawow inaan isku soo dhaweyno halkan boqorkii boqor waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii gobolkaagii dadkaagii degmadaadii gacmo furan kusoo dhawow insha allah waan kusoo dhaweynaynaa marka koowaad iyo marka labaad boqorka reer sanaag aad iyo aad baan boqorka usoo dhaweynaynaa waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii oo nabadgelya gobolkaagii oo nabadgelya barwaaqa aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa boqorka boqor maxamed nuux aadan cigaal aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka sanaag gobolkiisii ah dadkiisii u taagan yahay dadku gobolku aad buu markii hore u hinqadayo wax la yiri boqor maxamed nuux aadan cigaal oo aan ku soo dhaweynay gobolka sanaag oo ahna cadda gudaha sanaag bari boqorka tamcaar wadaageed ee gobolka sanaag aad iyo aad baa loo hinqaday aad baanu kuu soo dhaweynaynaa boqor
sida kale aad iyo aad baan u wanaagsanahay gurigaaga dalkaaga gobolkaaga ku soo dhawow aad iyo aad baan ku salaamaynaa boqor asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan soo dhawaynaa boqorkii gobolka Sanaag boqor ku soo dhawow gobolkaaga oo laga jecel yahay run ahaantii intaas oo umada ayaa banaanka ku taagan in badan baan soo dhawaynaa bulsho badan oo aan reer Sanaag ahayn maanta waan ku faraxsanahay boqor maxamed nuux inaan ku soo dhawayno gobolkii mar labaad mar saddexaad wiilkan boqor boqor maxamed nuux waan soo dhawaynaynaa inaan kaano abtiga u nahay iyo boqortooyada kale iyana meesha taagan ee xildhibaanadu ka midyihiin aan abtiga u nahay iyo boqorto iyo qaar aanu habra wadaagno iyana boqortooyada gobolka Sanaa ka mid ah qaar aanu ilmaadeernahay dhammaantiinba soo wada dhawaada gaar ahaan boqorka waxaan ugu soo dhawaynaynaa magaaladiisa Ceergaabo ee xoolweel boqor soo dhawow bacadkaa lagu taagnaa Ceergaabo way kuu baahnayd Ceergaabo waxay u baahan tahay maalintay adag tahay in boqortooyada iyo culimaadiinta iyo dadka caqliga u saaxiibka ahay inay isugu yimaadaan Ceergaabo maanta waxay u baahan tahay reer Ceergaabo meel kasta ay joogaan inay Ceergaabo soo wada galaan waxa laala guurti wax guurti hadday tahay hadday salaadiin tahay hadday boqorro tahay waa inay soo galaan magaalada Ceergaabo waayo Ceergaabo gobolka Sanaag maanta wuxuu u baahan yahay dadkiisii aqoonta lahaa dadkiisii waxgaradka ahaa dadkii maalintay adagtay ka saari jiray soo dhaweynaynaa boqor maxamed nuux oo u dhashay gobolka muddona ka maqnaa gobol waxaan boqor waxaan ku leenahay soo dhawow hadda hawl baad ka soo baxday hawl nabadeed baad ka soo baxday tan hawl badan baa ku taala soo dhawow baan ku leenahay soo dhawow waa lagu xiisay waad aragtaa soo dhawow baan ku leenahay aan soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa annaga waxaan la yiri waxa soo socda boqorkii beelaad tamcaar wadaageed boqor maxamed nuux aadan cigaal boqorkaanu soo dhaweynaynaa waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan dalkaagii aad muddo ka maqnayd baan kugu soo dhaweynaynaa hawshaas nabadeynteeda aad ku jirteena inaad ku guulaysata baan adiga ragga kale baan idinku soo dhaweynaynaa runtii waxaan u taaganahay soo dhaweyntii boqor maxamed nuux aadan cigaal oo safarina kaga maqnaa in muddo aba oo maanta inoo ku soo laabtay magaaladiisi iyo bulshadiisi iyo dadkiisii waxaan leenahay boqor soo dhawow ku soo dhawow magaaladaadi iyo dadkaagii bulshadaad u maqnayd iyo shacabkaagii aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa insha allah bid malaa kariim waana ku faraxsanahay aad noo soo noqotay wax badanna waad nooga tari doontaa waxay arrimaha taagan ayaan filayaa adnu xaadan oo aan maanta ku soo dhaweynayno degmada Ceergaabo ee magaalada madaxa gobolka Sanaag maanta waxaan soo dhaweynaa waa boqorkii baahdiisii dhaqanka oo dhan baa hareere taagan waxa maanta duruufaha ugu badan ee loo soo dhaweynaya boqorka kow ka tahay inuu ka shaqeeyo nabadgelyada baryahan kelmaddaas aan ugu badatay nabadgelyo nabadgelyo nabadgelyaduna waa tan wax ku nahay ee halkana soo nimi boqorka waxaan ka rajaynaynaa isagii dhaqankiisuba inay degmada iyo gobolka nabadgelyadooda ka shaqeeyaan waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolkii mar labaad iyo mar saddexaad waa aynu joogno afaafka magaalada Ceergaabo xeldhadhaablaynu joognaa oo barwaaqaa waxaynu soo dhaweynaynaa boqor maxamed nuux aadan cigaal oo waxaan leenahay boqor ku soo dhawow magaaladaadii magaalada Ceergaabo ku soo dhawow muddo dheer baad naga maqnayd sanad baad naga maqnayd xaalado badan baa waddanka ka jira adiguna war baad noo sitaa insha allahu aad noo warrami doontaa hargeysaad nooga warrami doontaa qurbihii baad nooga warrami doontaa xaaladda nabadgelyada boqor baanu salaamaynaa soo dhaweynayna boqolkiiba shan iyo sagaashan maanku ku soo dhaweynayna dadkoodan waa ku diyaar waad aragtaa boqor sidaa marya kii ceshiida arwad cid kama maqna iyo waxay dhashay toona gobolku waa walaaqan yahay ilaah ka saaro wixii wadana ilaa xumaan wadana alla ku celiya iyaga ilaah saasaanu ka rajaynayna inuu nabad ku waaro oo ku noogo barwaaqada ku cunaaba aanu ilaah ka jecelna bini aadankana saasaanu ka rabna ninkii walaaqa iyo isaga walaaqa alla ku cesho kii wanaag wadana ilaah la qabto halkan u taaganahay oo soo dhaweynaa dhammaantayo boqor maxamed nuux aadan cigaal oo in muddo aan naga maqnaa marka hore lahaa boqorkaygii gobolka howlo badan oo iminka nabadana kasoo shaqeeyey iminkana nabadda gobolka u socda oo doonaya in maaragtay hadiyaba ku run yahay arrimaha laga shaqeeyo annuna waanu sugaynay in badan baanu sugaynay waxaana rajaynaa inuu qaban doono munaasabado wanaagsan oo xagga nabadda iyo amniga lagaga shaqeyn doono iyo horumar ku maqnaa iminkana u socda howlahan nabadda iyo waxaa boqor waxa u leenahay wiilkoom kusoo dhawow gobolkaagii Ceergaabo gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa
قبلك أما دقمد عارقابو وحيو باهان تاين نبتقليو نبتقليو داين لغا وضا الشغيو أيو نوغو باقي نارهان عارقابو هدانو رغان كي قبلك نهي إني نبدا ساين وضا ديغدا قبلك برقي هورا وحالي ورنشري وحالي نادا أفر بيلوت أيا جرتا أفر تبيلوت آد مغشين وأفر تي وحكالا دعي dulka iyo guriyaha iyo waxa kala dhacay laakiin gobolo ka badan reer ka badan baa degan gobolka reeraha kala la soo qaaday wax way war reerayagu waxna dhicin waxna laga dhicin gobolkana ka qixin oo degana gobolka afar tabeelood la sheegaa waa afartii ku kala qaxay ee wax ku kala dhacay ee wax ku kala qabsaday baa ku heshiyay horta taas ahlo inay midnimadooda markii hore ilaashadaan alwalan mar labaad kala inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo cidii ka qarinaysa nabadgelyadooda ee khalkhal ka gelinaysa ay gacmaha isu qabsadaan iskana qabtaan waxaan cid walba u sheegayaa oo cid dheer ugu sheegayaa dadka reer Sanaag waa mid degmooyinkiisu waa mid shacabkiisu dad meel ku kala tagayana maaha ilaahay baa isbaday koonkana ilaahay baa ku wada abuuray ilaahay baa wada dhigay guryahooda iyo albaabadooda way isu furan yihiin cid kala kaxaynaysa ma jirto nabadgelyada ay maanta ku taamayaan ee maanta ku wada fiidhiyaana ilaahay ka shaqo iyagaa dhigtay raggii ka shaqeeyay maanta badna akhri jira badna waa joogaan intan maanta jiilkan dambena waa intii ka dhaxashay waa nabadgelyadii waalidkood u sii dhigay cid ay ka baryayaanna ma jirto way ilaashanayaan waxaan uga digayaa cid kastoo arrimahaas khalkhal gelinaysa ama siyaasi ha noqoto ama mid meel dheer ka yimi ha noqoto ama mid kale wax kale hubin ha noqoto waa uga dayno nabadgelyooyinka nabadgelyada uu farageliyo waxaan odhan yahay qas badan baa iska jira waxaan degmada reer Ceergaabo iyo shacabka reer Ceergaabo iyo reer Sanaag ugu baaqayaa inay taa ilaashadaan nabadgelyo la socoy la socoy la socoy wax dhaama ma jiraan wax dhaama ma jiraan anigu hadda waxaan ka mid ahay ergeeda nabadaynta ceel ku fadhida ayaa waxaanba joogtay ceel fi ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa maanta ilaahay hawshaas tacabka la soo geliyey hore waa u ogeydeen juhdi badan baa la geliyey waa ku xilmi weyday maantana waa loo soo qalab qaatay waxay noqotay arrin boo ku taala Soomaaliland arrinta ceelof weyn ilaahay waxaynu ka rajeynay inuu maanta inaga soo afjaro waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD سهل FC بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديج إسجاسين تا أكو سورت جرينا يانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وافي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا